wareegtada magacaabida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad markaan tixgeliyay buu yidhi madaxweynuhu ahamiyadda ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland u leeyahay dhismaha iyo amniga qaranka markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayo-aragnimadooda markaan ku qancay ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliland inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan markaan sameeyay la tashi waxaan go'aamiyay ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan sareeyo guuto maxamed aadan saqadhi maxamuud taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto cabdi xasan mira farac taliye ku xigeenka baad ee ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xilkii ka qaaday taliye ku xigeenkii hore ee ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuto Faarax Maxamed Mire waxaanu madaxweynaha Soomaaliland u jeedada xilka qaadistiisa uu ku yidhi mudane sida la socota xilka qaranka ayay sunniyiisu tahay inuu meerta noqdo oo hadda loo eegmada cidii loo garto sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan ka qaado xilkii aad u haysay qaranka ee taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu madaxweynuhu ku yidhi waxaan kaaga mahadcelinayaa muddadii aad haysay qaranka joogta waxa damiirkaaga waxa ku jirta qorood soo dhibatay adeerkaaga ku dhintay aabbahaagaad door ku dhintay adaa ku soo dhaawacmay imikaad inay yartoo doonaysa inaad ku sii dhaawacato waxaad doonaysaa inaad wax xuqutid waxaad doonaysaa qarankan fikir baa kugu jira fikir soo mahaya shucuur soo mahade faa'iidadii baad markaa ku joogtaa meesha markaad faa'iidadii xisaabisay ya waa inaad garataa salaad waad dhimanaysaa iyadaa lagu hor xisaabinaya ilaahay baad surtaagaysaa iyadaa lagu weydiinaya ya marka waa inaad garataa arrintaa marka saaxiibeel waxaan naftii niyadeeda ku dardaarayaa inaynu ilaahay ka baqanno salaada ninka aan tukanayno oo suqa jeedhno oo aynu ilaa